webiga loo yaqaano tigras river dushiis, kaasoo ku yaala iirnimada mesopotamia. Maanta in u qaano waddanka loo yaqaano ciraaq ayay asal ahaan kasoo jeedaan dadka, waxayna la arkay qarnigii 19aad. Laakiin taariikhdu waxay leeyihiin around 3000 BC markay mesopotamia samaysantay ayay yeelanahay. They were originated from originally waxay ka yimaadeen qoromta abba tigras. Webiga tigras waa ciraaq ku yaala river iirnimada mesopotamia ee waqooyiga mesopotamia. Around 3000 BC, before common era, before Christ, let me say to the recall, they first began, that kind of way, it's not like a beloved, as a small trading country, as a city of Ashur. We are there in such a way, Ashur. I am some is there, or not key, or I am some is small trading. Then I see that the law, I do like to be a local trade. I am part of them, Simakai, farm iyo beeraha wixii kasoo baxay farm product-ka ay dhexdooda ku leeyihiin ku kala beddeshaan. Later, muddo kadib, kings made their capital. Boqoradii soo maray ayaa caasimadii labaad waxay ka dhigeen meesha loo yaqaano Nimrud. Maanta waxay ku taalaa Nimrud, waddanka Israa'iil ayay ku taalaa. Ugu dambeyn, Sinjaarib gobol loo jiray oo ka mid ah raggii ku xoog badnaa ayaa isagu caasimad markii dambe dhisay. Very beautiful capital city. Caasimada aad u qurux badan wuxuuna ka sameeyey meesha loo yaqaano Nineveh oo webiga dacdiisa. It was during the 19th century, waxay ahayd qarnigii 19aad, that Assyria became noticeable. Markay soo baxeen awoodooda ay usoo baxeen ee la bartay waxay ahayd qarnigii 19aad, ayay 1900 BC before Christ. Capturing iyagoo qabsanaya Nineveh state, dadkii ku dhowraa sida Babylonian, sida Kassites, sida Hittites in the north, kuwaas oo wabiga dhigay. The Assyrian army, ciidamadaas weyd, was strong, waxay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan ay ahaayeen deegaanka xilligooga qarnigii 19aad BC. Beautiful it is organization, sababta maxay ahayd? Saddex sababood ayaa ay astaweyd ugay tarbateen dadyo midiriska ay lahaayeen. Good soldiers, ciidamo dhulka ayay lahaayeen. Archers, waxay lahaayeen kuwashiish wanaaga. Cavalry, ciidamo kardoolaya ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen good soldiers, carrying spears, ciidamo lugta ah kuwaasoo spears warmaha iyo haddii lahayn kuroo yahay iswooliska balaarka iyo iswooliska haddii lahayn kuroo yahay seerta xabaarsan. Archers shoot bows, shish wanaag rag shish wanaag oo maanta in naqaano kamaan booska ayaa u dhigmaan. Shoot bows kuwa haduu lahay kuroo yahay gana haduu lahay eray balaada arrows haduu lahay kuroo yahay warmaha. Saddexdaa sababood marka ay ku sii direeyeen dadawgii dariska laha waxay kale lahaayeen kaarbaler ciidamo u socda haduu lahay kuroo bardoori. Men who fought for horseback, bardo kuwan isjiidka isjiidaya ayaa qaarkood lahaayeen ay wateen, kuwa kalena waxay ku socdeen bardo chariot la yidhaaho oonan isjiidayn. Saddexdaa sababood bay askariyiintu uga itaan roonaadeen dadkii dariskooga ahaa. This helped Assyria, marka waxay u caawisay the Assyrians to overcome, inay ka adkaadaan the Kassites, dadkii dariskooga ahaa sida Kassites Kassatiinta kuwaasoo deganaa meesha loo yaqaano Babylon ama Akkad. In summer waxay ku dhigeen badan ee Mesopotamia. Babylon xamaraabu uu hogaamiyo ninka soo arkay Babylon fell. Babylon waxay tafsiray taa turkiga kulaa oo ay sheegeen tan BC. For six centuries, lix qarni kadib, the Assyrian maintained control. Assyriintu waxay sii wadeen inay jirtaan oo ay gacanta ku dhigaan wafasadana Mesopotamia, koonfurta Mesopotamia. They also branched out, waxay isku ballaariyeen into Syria isku ballaariyeen, and gained access, waxay u yeesheen haduu lahay kuroo yahay inay ka gudbaan ama ay seenareeyaan ama ay maamulka u gaadho to the Mediterranean Sea, but inay bagoyn Mediterranea oo dhinaca dagadaa. Shooting Sinjaarib, xilligii uu maamulayay boqorkii Sinjaarib oo qaaradu ay
إذا اللي حقول الكوبي سبيت في بيستي ده عصير يعني سبيجان عصير يعني واحد بلاله وطلع عصير يعني عيد الكوبي واحد بلاله إلى استعمال تيوس ترى بتكيني أرجع حجبيان يعني بتكلايا سحولايا أستوي بقى يبغى هو اللي يسوي يخبهان بتك سحوش اللي هو اللي قاعد هجيب السدير إلىس هذا بقى سو كذا قطع إلى سحب من قارم صوت معه لو صوت به ذي صوت وجدنا كلا هاي معه ده بروتانات قبويين ده أي سلطة قبويين يو هدول هاي كورونا على وجه good made their enemies هذا هو إلى كنا جالس أكبرنا يعني كم بعد يعني كم بعد سيلوا كان صوت بروتانات إلى أحد ما قلنا ده سمينا يعني تاسمر كلا الله and make them wear beavers. Look at Absalom, less likely to remember. When I want to watch it, I'm going to go to Scarabi Sabin. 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 I'm going to go to Scarabi some historians قاطعها لدي طلبان اما قاطع مني believe وحي عمسيني that siege tactics حريريت حق الله يقال السيج بقال دي الله حريريه او لحن قبطيه او لقلوميه tactics tactics برسمالاس where better to sort out إلى بلاوين وإلى سيريانس هسيريج يأي هاي الفاني من دلتي بوري إلى دلتي بلاوين دلتك إلا حريريه بقال دي الله حريريه لقلوميه لحن قبطيه to mark his victorious, Sigurd's goalies who got it, he rebuilt for the site his capital. As when they were covered the day, see as some of them in Ruth who covered the way or the right, national icon and name. As when I had to work for the name, for the site, the Hakasare, who will be a loyal town, take a sweep or era of the island. Sada had a good idea of what happened to him. أما contribution في individual places in the Korean Assyrian Mahakabila. Achievements of the Assyrians. We will not end the Kikarbin Kosokalai. The Assyrians built Assyrian to have the same beautiful palaces, Usur and Wawin, and who used his sculptures, Yibis Maya, Korabodan, Bahai Korea, Yava and Koro, Sina Asnan or Korea, Kofa Korea, Koro, Wahai Abdan, Palaces to Luan Hai, Wakasri, they also built some of the earliest aqueducts. We are وعلى كل فيه لا توصل هي ستين
मोटरान सीरियमा ये ना है सकते हैराट का है सकते इजिप्ट ये ना है सकते इफ़र हाथावा की गाड़ी से मेडिट्रेनियन से ताइवान का मिला है गाड़ी से दही पे जो टू पिक वक्तों दो है यहाँ रहे वहाँ का आपूर्ति है टू पिक टू कंट्रोल वही पलार ताई को काकू पलार नहीं तास्मा का वहाँ क्या को कहने थे वीकनेस इन इधर के قضبنا كمان في الناس ويقول إحنا واحد كمان هادير بروتات بروتا كونكوست غبوي بدا أما أتذكر أي عقاب تقول هاي قصتي واحد هاي بروتا كونكوست كرييت واحد كوا بوتي ما يجلس على الفرق نوم كار قصتي قصتي واحد ولد من جلدي على تني ما أي ولد من جلدي ده يوقع له هيسكو هاس مر كوا واحد أبو تي كرييت ما يجلس على الفرق ugu dambeeyo boqoradda ugu dambeeyay waxay ahayd kooxda si booba weak leaders hoggaamiya aad ducaqo ah taas ma marka qodob ka mid ah army of weeks ugu dambeeyay ciidamada saxda dadka loo yaqaan leaders ama jabiliyanis waxay ka yimaadeen iran istaraan iran maanta waxa loo yaqaan moodaran iran ayaa isoo baxay kooxweynta taasiriga ah ugu dambeeyay waxaa soo qodobay markay soo marmareen ciidamada saxda ee waddanka kuwaas oo ugu dambeyntii beent nimba caasimadda gubay to the girl marka la siiyay shan taa qodob waa shantii qodob ee riday dowladda loo yaqaano asiir ee nimba waxay dhigay bari fire dot to pick to counter to ka ballaana their brutal conquests calaamad bay abuuratay dadka ay qabsato ciqaabta dhaqaale ee tiriyay waxay u abuurtay millions adoo farabadan weak leaders hoggaan ducafa ayaa markii ugu dambeysay la wareegay xilka ugu dambeyn weak leaders iyo waxaa markaas soomaaliya inay markii kontroolkooda iyo xuduuday inay ilaalin waayeen army of leaders dadka socda ciidamo ka socda leaders iyo jabiliyans waxay ka yimaadeen iran ayaa koonfureed daasiira nin baa qabsaday ugu dambeyn bent nimba caasimadooda way dhigay to the ground halkaa marka waxay noogu yeed daasiiriyan in baayar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.